barasaabka gobolka gabiilay abdi kariin aadan haaji tiiriyo xanuunta looga arimiyo gobolka maanta warbaahinta kula hadlay ayaa ugu horeyn ka warbixiyay xaaladda guud ee doorashada ee gobolka gabiilay oo xilligan ay socoto tirinta codadku intii ololaha uu socotay iyo intii ay socotay maalintii codbixinta iyo ilaa hadda oo codtirintii la wado waxay u socotaa si wanaagsan sidii loogu talagalay wax dhib oo haba yaraatay ka taaganina ma jirto. Sidoo kale barasaabka ayaa geesta kale ka hadlay in wax khilaafi ka jiro tirinta codadka iyo sidoo kale in wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyada Somaliland iyo mid ka mid a musharixiintu uu gacan ka hadal dhex maray, waxaana uu warbaahinta iyo dadka kaleba uga digay wararka been abuurka ee ay bulshada u sheegayaan. Gacan ka hadalah oo dhacay oo wasiirka iyo cid kale dhex maray haba yaraatay ma jirto, waa war ku tiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. Da xisbi baa ku tartamaya doorashooyinkan oo waa xisbiga maxaafadka ee kulmiye iyo xisbiga wadani iyo ucud. Saddexduba labada xisbi ee kaleba dee waxaa u joogaa gudoomiyeyaal, xisbiga kulmiyena waxaa u jooga gudoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waro ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen, wuxuuna haddii laysku dabagala dee caddaymaa layska rabaa. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin, komishinkaana gacanta ku haya cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga nabadgelyaduna ilaa iyo waqtigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka, maadaama aan anigu ahay barasaabkii gobolka oo nabadgelyadiisi aan mas-uuliyadiisa anigay saaran tahay. Si kastaan u xallin karo inaan u xalliyo, wasiirkuna dee waa wasiirkii gobolka maadaama gobolka joogay, dee goobtan jooga uu joogaya. Sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa codadka la tirinayaa. Cid ku faragelin kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto, nin wax istaba marin karaana haba yaraatay dee maba jirtaba. Marka waxyaalaha laysla dhex maraya ee kuturi kuteenkii waa wax aan jirin. Shaqada istaagi lahayd, warbaahintii baa tihiin, wax walba waa ogtihiin, goob kasta waa joogtaa. Waxaan filayaa inaad mar kasta ka agdhowtihiin komishinka doorashooyinka ee gobolka. Anuu yidhi waaye la xajiyay telefishinka qaranka Gabiilay.